saacadihii la soo dhaafay waxaa hadalhay in badan ayay ka taagnayd cidda ku habboon maayirka magaalada Hargeysa, iyadoona ay arrintaasi si weyn isula dhex marayeen bulshooyinka Soomaaliland. Sidoo kalena qaar ka mid ah mudanayaasha ku soo baxay liiska golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa qaarkood sheegeen inay u tartamayaan xilka maayirka magaalada Hargeysa. Haddaba Mustafa Cali Deeq ayaa sheegay: aragti qof maanta sheegi karaaba waa yartahay, laakiin bulsha hadashay dareen shacab ba ayaa dhawaaqay. Arrinta maayirnimada waa runtaa waan ka warhayaa in dad badan oo hadlay oo yidhi maayirnimadaan doonaynaa, ama dad ugu lagaba yaabo inay ugu jiraan olole inay jiraan. Waxaan sida doonayaa inaan sheego doorashadan weli doorashadii waa socotaa. Doorashadan dhacaysa ee ah maayirku waa tii weyneyd oo lasoo ururiyey oo hal qol laysugu keenay. Marka weli codkii shacabka iyo dareenkii shacabku waa taagan yahay. Marka haddaan soo koobo, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,000 oo cod, waxaa taageersan 26,000 oo kale oo codadkoodii markii ay ku wateen ay maartay soo bixi waayeen isaga taageeray. Waxaa taageersan 26,000 oo kale oo aan codaynin. Waxaa taageersan 26,000 oo kale oo majority-ga raacay. Marka waxaan odhan karaa Cabdikariin taageeradu maanta Hargeysa ku haystaa 100,000 oo cod, way ka badan tahay. Marka ma muuqato ama caqliga deeruntii ku siinba maayo cidba Cabdikariin maanta tartan kula geli karta doorashada maayirnimada. Wixii ka sokeeya intaa ka sokeeya waa muran iyo qof uu doonayo dan gaar ah ama maslaxad gaar ah inuu ka shaqeeyo. Heshiiska ay galeen labada xisbi ee Ucid iyo Wadani saameyn ma ku yeelan karaa cidda noqonaysa maayirka? Wallahi aragtideedu horta heshiiskan horta xisbiyada dadkan imaka musharaxiinta ahay dadku xogaal baan ahay, ummadda badankeeduna waa ka warhaysaa. Waa dad xisbiga u yimid saacadii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey, dad xisbiyahana ahaa oo xisbiga aragtidiisa qabay oo muddo dheer la soo shaqeynayay, ama Soomaaliland xisbiyada ka jira mabaha qaar mabaadi waaweyn oo ay isku khilaafsan yihiin ay jiraan. Marka waa saddexda in xafiis ee dadku u kala warwareegayaan. Marka dadkan ma aha dad xisbiga u xidhan. 17,000 qof ee maayirka maaragtay la dooranaya, hadday ugu bataan waxaan odhan karaa 4 qof baa aragtida xisbiga aaminsan. Laakiin dadkan meesha maraya waa dad xor ah oo shacabku soo doortay, iyaguna ay tahay inay baahidii shacabku u doortay inay ka jawaabaan. Taas weeye intaas waxa soo raaci kara oo waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge dareenkiisu muujiyey aragtidiisa wanaagsan buu soo bandhigay, laakiin weli wax qabadkiisii lama arag. Waxaan Ilaahay uga baryayaa isaga la dooran doonaaye in dadka faraha badan ee doortay aanay ku hungoobino niyadda wanaagsan ee ay ka malaysanayaan inuu Ilaahay u qaado oo qof wax qabto oo wax bedela oo dareenkaas dadka qoraxda u istaagay ka jawaabay inuu noqon doono. Waxaan balayaan leeyahay insha Allah hore aanu sii qadimayaa waana la dooranaya. Fariintaad u diraysaa mudanayaasha golaha deegaanka ee ay ka go'do inay maayir doortaan maxay tahay? Fariintaydu waxay horta qof kasta oo halkan yimi, waxaan horta shacabka Hargeysa waxaan ugu bushaareynayaa 17,000 qof maanta la doortay, waxaa laga yaabaa 2 ama 3 ama ugu badnaan 4 inaanay meeshii aad rabteen aanay joogin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inta badankood ama majority-gu inay dad nadiifa oo wanaagsan oo ka turjumaya baahidooda inay yihiin. Marka fariintaan u diraya waxa weeyaan qofka maayirka noqda, haddii aanu meesha dee qof dee tuuga iyo boob u soo doontay ahayn, in la garab istaago. Magaca waa wada leeyihiin, sharafta waa wada yeelanayaan, waxqabadka Hargeysa ay u qabtaan waa wada saameynayaa. Marka 17,000-kaasi kama dhacaan 17 maayir ama 17 qof, haddii ay garab galaan wanaagga iyo shaqada fiican ee dowladda hoose ka bilaabmi doonta, hadday garab galaan 17,000-koodu waa maayiray noqonayaan, sharaf bay yeelanayaan, taariikhda xusi doonta. Xariir Koosaar Telefishinka Star, Hargeysa. xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayda hab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group